marka madaxweyne waxaan ku leeyahay maanta halka waxa ku dhigay wasiiradaada cid kale hayaasan taliyaasha bismillaah aan caawa halkan aanu joognaa waa magaalada Hargeysa bartamaheedii aanu xilliga joognaa saacadu waa 12:10 waxa dhamaaday 5 sano ee madaxweynuhu xilka hayay mudane Muuse Biixi Cabdi waxa laga sugayay in wararka ay ka imanaya xagga mucaaradka ay dadweynuhu badankoodu u dhagtaagayaan kaas oo gobollada dhamaan safarka ay ku soo mareen ay kala sooyeen ay kala tishanayeen mowqifka ay ka qaadanayaan marka madaxweynaha madaxweynuhu dhamaado bari waxaanu ka sugeynaa kulan mucaaradka inay warmurtiyoodkoodu ugu horeeyo soo saaraan laakiin anigoo mucaaradka muxaafidkaba la wada hadlayo waxaan leeyahay horta wixii maaragtay nabadgelyada hal la ilaaliyo dhinaca lagu soo dejisto maanta waxaanu wada jiraa dad muxuu ahaa wax nala jooga waddanka argagixisay cid walba oo ima karta haddii amni darro ay timaado marka waxaan leeyahay waddankayaan cid kale chaans laga siin madaxweynuhuna hadda isaga madaxa meel ka sarreysa la taabtay ma jirin isaga looga baahay tanaasul raggan isku xeeray ee waxa jira midna aanu mid dhaamin ee raggii ugu liitay oo xukuumadda ku soo urursaday ayaa mushkiladda halka maanta soo gaarsiiyey madaxweynuhuna col hortii buu jabay oo mushkiladda waxa keentay dad wuxuu keensaday wasiiraa oo aan midba mid dhaamin oo aan aragti aqoomeed iyo mid karti iyo mid muxuu ahaa dadnimo iyo tanaasul waxbaba aan hayn xitaa aan ku lahayn saameyn deegaanada ay kasoo jeedaan wasiiradu hal saameyn kuma la dayn in walba deegaan kusoo jeedo laakiin waxaan idin sheegnaa waddanku inuu amni yahay maalinta 13-ka Noofembarna waa walba waa maalinta in caadiga ahayd dadkana waxaan u sheegaynaa xaaladda amniga waddanka Cali Maxamed Waran Cadde iyo Duur oo dhexdhexaadinta ku jiray ayaanu helay Cali Maxamed Waran Cadde xilligan waa 12-kii habeenimada halkan maraysaa bal noo waran waa nabadgelyada awgeed haye alxamdulillah rabbil caalamiin wasiir yar raali hawl la taliye caawa waxa dhexdhexaadin baad wadeen maxaad xaqiiq wax maraya baritaa inaa taadir meel fiican baan marsaa britoole maxaad dadka leedahay wasiir la khayr weey maxaad nuur carala duur wasiir tore arimaad leh salaamay khayr baan aad badu maasati la taliyeen maanta waan maxaad khayr baan idin aad badu maasati